ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga mudane cabdulaahi maxamed nuur oo shalay uu xilkaasi magacaabay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur ayaa dhaariyay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanaayo si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay inuu si hufan u guto hawsha muhiimka ah ee qaranku u igmaday si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin waxaan rabaa maanta shacabka soomaaliyeed inaan u sheego in mas-uul wasiir cabdulaahi maxamed nuur wasiirka amniga qaranka ee soomaaliya maanta uu la wareegay xilkiisii waxaana kula dardaarmayaa inuu sida dastuurka sharciga iyo nidaamku yaallo dalka soomaaliya qaranka soomaaliyeed uu u guto hawshiisa saacaddan wixii ka bilowdana uu si cadaalad ah iyo hufnaana ku dheehan tahay uu u guto waxaan leeyahay hambalyo wasiir asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiirka cusub wasaaradda amniga gudaha cabdulaahi maxamed nuur ayaa islamaanta xilka la wareegay kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda amniga ee magaalada muqdisho ayna ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale maanta waxaan maaragtaa rabnaa inaan xilka ku wareejino wasiir cabdulaahi wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragtaa qalbi furan loola shaqeeyo wasiir cabdulaahi waxaan idinkaga mahad celinaynaa howlaha culus ee aad qaranka u haysaan salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ayaa ku soo dhaway wasaaradda isagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan annagoo fulinayna amarka ra'iisul wasaaraha annagoo fulinayna ayaa waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda xilkana ku wareejinaya wasiirka cusub ee wasaaradda cabdulaahi wasiir cabdulaahi xildhibaan cabdulaahi ayaan ku wareejin doonaa marka hadal badan ma jiro annaga ka wasaarad ahaan xilka unbaa waa iska wareejinaynaa maanta wasiir cusubaa wasaaraddu yeelatay amarka ra'iisul wasaarahaan aan ku yeelaynaa oo aan fulinaynaa marka taa inaa ogaatiina la rabaa waa mahadsantihiin wasiirka cusub wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdulaahi maxamed nuur ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay inuu dardargeliyo howlaha muhiimka ee wasaaradda amniga ugu xil saaran tahay dalka waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneyd ee aad hayseen muddadii aad ka shaqaynayseen wasaaraddan haddana waxaan rajaynayaa wasaaraddan idinkaa u ah lafdhabar wasiiradu sidoodaba waa yimaadaan waa ka tegayaan waa yimaadaan waa ka tegayaan waxaa laydinka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan adunku aad u adeegtaan ummadiina aad u adeegtaan anugu maanta sidaan u imiday ayaan haddana berina uga tegayaa horena waa meelo kale aan usoo joogo aan uga soo tegay haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan waana la bedelaa waa iska caadi neejarka ama sidii shaqadu u samaysan tahay ayaana iska sidaas laakiin wasaaraddani dadka ay wasaarad ku tahay ee laf dhabarta u ah waa adinka fursado fiican aan isku heli doonaa waa isku baran doonaa wax badan aan wada wadaagi doonaa aan wada sheekaysan doonaa haddii allah wadali ka raali noqdo waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho